dowdu soo dhawaada qorbadan gaarka wasta tv aan ku igi doonaa in waxyaabo ka duwan waxyaabo hore arwaan jiray in waana xubin gaar ah oo ku igi doono in wacyi gelinta iyo wanaaga jabuuti waxa ay gelinaysaa in ishtimaaca kulanka ballaaran ee diidiga oo ka furmay jabuuti maalinta bari toole kulankaasi waa kulankii 80aad ee lagu qabtay jabuuti ishtimaacaasi waxa uu kulmin doonaa kumanaan muslimiin ka imanaya dhammaan daafaha adduunka iyo guud ahaan waliba geeska afrika jamhuuriyadda jabuuti oo ah arli barakeysan isla markaana caan ku ah deganaanshaha iyo nabadda ayaa martigelisay sanad walba ishtimaacaasi kulanka diidiga oo soconaya 3 maalmood ka soconaya caasimadda jabuuti gaar ahaan deegaanka loo yaqaano beega 23 ee ku yaala caasimadda jabuuti hadaba dawadayaal in warsan tv aan la wada dagaynaa in wargelintaasi khayrka ku saleysan oo ah in kulanka ishtimaaci ku soconaya jabuuti laga bilaabo bari toole kasoo qayb gal kulankaasi diiniga ee ka dhaca caasimadda jabuuti sanad walba si aan u liibaano ama aan u kulansano liibaanta adduun iyo midda aakhiro if ya akhraba allah nabadgelina si if ya akhraba allah nagu nabadgeliye xuseen umar warsan tv jabuuti if ya akhira allah wa qawla huna nabadgeliye if ya akhira allah wallahu wa qawla nabadgeliye wala si if ya akhira allah wa qawla huna nabadgeliye يا اخر الله والله وقولنا بدل يونسين